إن ميل لغة سوودة سيستة أولاد دقال ودقال في إيري يل أي درابين أي ألقاو يا دانتا إنت بقرتو يا هلو فول لها الناس منافقين أديك العقا ودو رسطين أديك عايدة هات كراسة ودفوشين هادنا هانتي ديني با ميلك ربي قلالا أي هاي أربنا يددك كراسة وضيبا أنا هاي عيب مجي دبنا عيب مجي عيب في رقار أمنه دويد مي مجارين حلال العقا ورسطين إلي دقال خد دقال بيهران حلال دقال أبو هديك أنا دك عطول بلد كده اللي يتوري يو بلاوة يو بكورت بلد اللي دحيا كل جنود من مكة هل كل جنود يا الله أقبال والله إذا كان مصنع أنا جدود الصور إسلي بعمود أنا هين وين سكف دي وحبي عقودات كمان ده قبل هدا دورة سيسان أدمان يكون هذا علم يا تي في قلنا ما راع وأنا ما سنتين والشاهد بأديكستان أنت أمريكا كجود به أيان دوي تو حكى هذلي أريكو سابسو شو بلان iyo madaxweynaha hore ee Axmed Maxamed Islaan oo kursigi ku dhigay inaan arintiisa wax ka sheegan rabay een hadallo badan waan ku hadlay oo aan isleeyahay waa taariikh oo dadku ma oga ee aad ma aragtay arimahaas dadka aad weyshiisay dadka xogogaal aad ka dhigtid een tan iyo tii jublaan la qabsaday haddii hal dhinac baa hadlahay oo wixii guul ay gaareen iyo wixii barwaaqo gobolku gaaray maamulka jubbaland asaga waxa ka hadlayay annagu odayaal waaweyn oo wadanka ka soo shaqeeyay oo soo halgamay oo ilaa iyo SBM ilaa iyo burburkii Soomaaliya la isugu yimid ilaa iyo wadanka hadana qabaailadii ashad iyo xasanaad wax laga helayo ma naqaanayaanu kamid ahayn ilaa aanu jubbaland wax ka dhisnay marka sidaa darteed taariikhda unbaa wax ka taataabanaynay oo laga yaabo dadku in badan xogogaal u ahayn waxaan inta ahayn iyo in maamulku isbeddel sameeyo xilligi isbeddelka la gaaray waa lagu raagay intaa waxaan ahayn oo nacaybaha igu jira ma jiro meeshan jublaan in u halgamahay iyo dadkii aan afka ku dhuftay ee magaranaysaa meelo kala duwan baa laga soo wacay waxa la yiraahdaa reerkiini baad cayday ama dhinac baad wax u bad inaad yacni maagantahay lagu qaatay anigu oday baan ahay ma geeyo waxaas ma doonayo dadkanaga inaan ma aragtay anigoo yar caruura orodkii iyo aanu bilaabay qabiiliyadii aan ka shaqaynayay wax laga dheefaayo aan la garanayne hadda un ayna ahay ma doonayo inay iga xumaadaan ceeb horena kalama kulmin haddana ma doonayo anoo da'dan inaan ku ceeboobo oon talkay cuqdad geliyo hal cuqdad oon talka u qaban ma jirto maamulka jubbaland baan doonayo inuu isbedelo dadka waxaan ku dhaliilahay waa dadka nagii canaan ceelaad weeye waxaan ku dhaliilahayay in aan magaraysa annaga oo ummad badan oo meel degan oo reer weyna inaan dhihi weyno war arrintan ma habboono oo horta ay arrintii madin noqoto yaa xoogaa qaab xumo inagu noqotay intaan u baaha catowgaygu xumaan kale ma qabo cid aan ka jeclahay ma jiro maxaa yeelay meel haddii aan ku bedelanayo ma jirta waa iyaga unbaan ka dhashay meesha absane yan xoogaa aan dhaliilahayay horta haddii uu wuxuun aniga calooshayda kuma jirin nacayb gaarana ma qabo haddee in uun aada ma aragtay isdhahdan odaygu muxuu sidaa u yidhi haddee waan idinka raalli gelinayaa inaanan ma aragtay idin quulin inaan wax ka sheego meesha absane ama ogaadeen inaan wax ka sheego idin ma quuracanaan ceelaad bay ahayd sidaa inaad u qaadataan baan rabaa qofna nacayb gaara oo ma qabo maamulka jubbaland kursiga inay baneeyaan oo isbeddel sameeyaan waa lagama maarmaan weliba mar labaad waxaan idinku celinayaa waxaan idinka codsanayaa in aynu si sareexad leh oo shil la-aan ah oon dhibaato lahayn oo inaan isku nicin inaan horay wanaageenna u wadanno iyo dadaalkii aan kusoo shaqayn jirnay maamulkana isbeddel aanu samayno waxaa la yidhaa xabaal shifo la-aan ma qodanto waxaa weeye ninkaa walaa waxaan idinku dhaliilahaya ninkaa walaalkana ee 12 sano aad meesha joogay ma garanaysaa ummaddii oo dhan naga yaabtay oo innagii siyaasiyiinta ay tuuran tahay oo xukunka ninba maalin lagu fiiriyaa fiicane arrintaa ayaan islahaan ama ma aragtay aan isbeddel ku samaynaa oon jif ahaan u hadallaa oon isturxaan bixinaa haddii dhagaha la iska daysto oo la iska aamusay oo aad muddo dadkiiba qab inay ku dhacday hawshiina iska socoto dhinac walba u socoto samaan iyo xumaan iyo wax waliba ay jiraan marka haddee waxay noqonaysaa reer ba u yaa kuleh
marka waxaan intaan baa iga hadlinaysay intaan hadda waxaan qabaa in maaragtay intaa waxaan qabaa talow inaynaan u kala tegin inaynaan isku hadlaynin inaynaan cidda ku hadlaynin in si wada jir ah walaalkan iyo xukuumaddiisa loogu nasteexeeyo si sharaf iyo karaamo leh uu kursiga u baneeyo asagana aan u xurmayno oo u hambalyayno oo uu ma garanaysaa cinaamadiisa xidho ma garanaysaa arrintaasaan maaragtay yaan tolka ka codsanayaa idinmana gefin idinmana quuro wixii aada qoonsateenna waxaa weeye raalligelin baan ka dhiibahayaa sidaa iyo calolfuyadada la rabaa marka intaa walaalayaal waxaan doonayaa inaad maartoota ku qanacdaan oday baan ahay ceeb ma geyo dad nacayb ma geyo cid fiiro gaara oomalihi inta anigo xilli horaa iyo ceebtaa laygu arki lahaa marka intaa horta arrintaas ahaato inta kale waxaan rabaa inaan soomaali la hadlaa hadda gobolka jubbaland baan ka hadlay nimayow soomaaliyeed anigu dadkii dowladda wax ka soo dhisaanahaa wanaaggaan jeclahay wanaag baan jeclahay in waddanka isbeddel ka dhacaan jeclahay waddankii waxaad moodaa dagaal sokeeyo inuu ku socdo waxaad moodaa dadaan wixii lasoo maray waxba ka ogeyn inay isteerinka u qabteen ha baneeyeen hadday baneyn waayaan dagaal ahli ha dhacaya waxaan qabaa dowlad goboleedyada soomaaliyeed jubbaland maaha keliya waxaan ka hadlayno waa inaan dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah nahay waa inaanu dalka ka hadalno waxaa weeye dowlad goboleedyada caadaystay ee isugu faanahaya inayna xilka ka dayin xilka ka degeen in meel looga soo wada jeestaan qabaa in meel looga soo wada jeestaan qabaa dowladda meesha laga keenay dowladda meesha laga keenay may oga dadkan ku bacbaclaynaya macal dowladda dhexaa kariban laakiin haddee ayagu waaba dowladda dhexe sumadda noohayda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka alweyn alle hadduu yahay sida u dhaama ummadda nimanka dowlad goboleedyada aad madaxweyneyaasha ka dhigteen inay ku hindisaan maalin walba inuu nin waliba ku darsado wax oo dagaal eheli aa dhaco waa ayaan daro ceebtooda adinkaa iska leh arrintaa ku dhiirada nin maalin ku darsan kara banaaldhaha waa xaq haddii kale dhiig baad baajinaysaan oo ajar baad ka helaysaan hadday banayn waayaan waad maqlaysaan soomaaliye waxba yaalada kala qoloqolaynin waxba yaal gobol walba heer hebel iyo heer helba maamul haya la dhihin anugu waxaan qabaa in meel looga soo wada jeesto oo lala dagaalamo dagaalka eheliyeel ay raadinayaan la galo yaa dhaanta intay boqorto yahaan u fuuli lahaayeen meesha sababtu waxaa weeye ma garanaysaa dowlad miyay baan gaarayn xoogaa lacag ay urursadeen inay dagaal ku galaan bay rabaan halala dagaalamo halala dagaalamo nimanka dowlad goboleedyada a ninkii dhaha maalin baan ku darsanaya halala dagaalamo waa talo odayeed xogogaal baan ahay dowladda anaa wax ka soo dhisay haddii alla kusoo ogol yahay meeshaanu ka soo qaadnay baan ognahay ajnabi baan qalindaarahay iyo adduunka waxba noo ogolan waxba kama jiraan munaafiqiin adinkaa lacagaadooda urursateen adinkoo caydahaad kuraasta wada fuusheen haddana hantidiinii baa meel kala dhigan la leeyahay u baneeya dadka kuraasta haddii kale dhagax tuur baa laydinku dilaya toorri iyo bilaawe iyo bakoorad baa laydinla dhacaya ku gadooda nimankaa lagu gadooda yaan loo ogolaanin inay wanday ku darsadaan saasaan soomaali kula talinaya dowladda dhexe anugu hadda si laydhaha ma aqaano hadday si ubaatiyin laakiin bal adinku inaad cayno heshaan nimankaa lihin alle hadduu yahay nimankaa carabka hawlaalaadinin xasan sheekh hawlaalaadinin alle alle hadduu yahay aadalmadoobo xogogaal baa tahay guddoomiyaha nagii baad ahaan jirtay haddaad guddoomiye tahay nin weyn baa tahay daha ka yeelin waxyaabaha qaabdarada ee socda ha yeelin waxaan idinka codsanayaa burbur baan ka maqayaa intaa waxaan saa u leeyahay waa laydinka aamusnaa anagii dowladda soo dhisnay baagmudaanu ahayn waan iska fadhinay waxba cuqdad kamaadaa qabin haddaad dowlad dhisaysaan raalliganagaan ahaan lahayn dowladda ma dhisaysaan khadyaan baa laydinka taagan yahay maalmaan ku darsanaynaa iyo meelheblaan ku sareynaa waad isu bogteen boqoraad noqoteen war kuraasta dadka u baneeyaa liin alle hadduu yahay intaasaan anigu hadalkaygii kusoo goobahay koobayaa tolkayna abolojiska inay iga gudoomaan baan ka jeclahay yaan jeclahay laakiin aynaan wixii shaqaa u kala tegin wixii shaqaa yaynaan u kala tegin ehelow qofna qofyuu ku xamanin aniga budigayaanan inagoo dhan aan ka howlgallo intaasaan ku talinayaa waana salaamantihiin.